كودادال ولا حودارا كودادال waxaan ka mahadcelinayaa soo dhaweynta aan loo kala helin oo shalay iyo xalay iyo maanta aad u taagneedeen waxaan leeyahay umada ku nool degmada Jalalaqsi iyo maamulkeeda oo gudoomiyaha degmada u horeeyo waxaan leeyahay waa mahadsantiin wanaagaas uu bisheen Ilaahay idinka abaalmariyo runtii waxaan qiraa inaad tihiin dad dowladnimo rabo dad horumar rabo dad wanaag ka go'an yahay inaad tihiin aan qiraahe waa mahadsantihiin xaqiiqdii waan dareemi karaa daruufaha ka jira deegaanka oo ama aad ku sheegteen shirib ama aad ku sheegteen si tala iyo hadal aad ku sheegteen intaba waa dareemi karnaa waa dadka iyo deegaankii aan mas-uuliyadda u haynay xaaladaha ka jira waan ognahay waa ka cudur daarahayaa inaanan mar hore idiin imaanin waxaa nala dheeraaday dib u xurayntii waaga deegaamo badan oo cadowga uu dul saaran yahay ayaa jiro sidaasaan idinkaga soo dibdhacnay waa ka cudur daaranayaa haddaan u soo noqdo qodobada dhowrka ahood ka hadasheen haddii ay tahay horumarkii iyo hadday tahay dib u heshiisiintii iyo hadday tahay dib u xurayntii intaba diyaar ayaan u nahay dalkan haddaan nabaddiisa laga shaqayn wax horumar oo imaan kara ma jiree sidaad u go'aansateen ee aad isugu duubantiin inaad isugu duubnaatiin ayaan idinka rabaa mashaariicda aan wadna maanta ee aan ugu talagalna dadka degmada Jalalaqsi waxaa ka mid kow ka ah maamulkii degmada xafiiskoodiya kow ka ah waxaa laba ka ah howlkii communityga uu ku shiraayay oo bulshada isugu imaalaheed ay danaheed uga tasho laheeday waxaa ka mid ah saldhiggii booliska waxaa ka mid ah nalalkii cadceedda maadaama magaalada ay weyn tahay waxna ku xiraayeen nalal kaloo dheer yaho fara badanna waa loo wadaa waxaa kaloo wadnaa isgool xanaanada caruurtaana waa wadnaa arrinta aad sheegteen buundada iyo wadooyinka magaalada intabana waa loo howlgalaa wadaday ku soo jiraan buundada waxaa gabagabowday buundadii buulo burto oo nimanka cadow waajibiya waa dhammaatay hawsheedii la bilaabaa buundo cusub haddii lay raalli ka noqdo midda Jalalaqna sidoo kaleentood ayaan uga howlgelaynaa wadooyinkiiyaa burbursan guud ahaan kaabayaasha baaba'ay ee muddada cadowga uu joogay halkan oo wax horumar ahow maalin ku soo kordhiyay nimanka cadow waa 17 sano 16 sano ay dul joogeen baaba'ay insha allah haddii lay raalli ka noqdo waa la dhammaan in maaragtayaa dib loo wada howlgeliya aan ka shaqeyn doona haddii lay raalli ka noqdo waxaa ka mid a suuqaan hortayn ahoo baaba'sanay dibaa loo dayactiraa hadday xoolihii tahay iyo hadday tahay suuqa xoolaha iyo midkii ummadda ku ganacsaysay dhammaan waa la wada helayaa haddaad saa nabadgelyada u xaqiijiseen sidaana dowladnimada u go'aansateen waxaa ballana inaad idinkuna horumar deg deg aad gaartiin annaguna ahna waxa idinla kala yirin haddii lay raalli ka noqdo runtii waa ku mahadsantihiin inaad ku dhiiratiin dowladnimada ee cadow inshala iska dulqaadeen maantana aad go'aansateen inaad dowladdiina la shaqaysiin waa idinku ammaanayaa midna waa rabaa inaan idin caddeeyo nin facebook wax ku qoraayo wuxuu ku soo kordhaayo dadkaan ayna jirin yaan dheg dambe loo dhigin ninba maalinaana laga xisaabtami doonaa nin waliba wuxuu ku soo kordhiyey dadka iyo deegaanka maalinaan ku xisaabtami doonaa haddii lay raalli ka noqdo mashaariicda imaanaysa dowladnimada ay ku imaanaysaa sharciyadayna dowladnimada iyo sharciyadayna mashaariicdu daba socotaa annaga wakiil waxaa nooga ah dadkan ku ummaddan ku nool degmada Jalalaqsi maamulka degmada uu gudoomiye Nuur Dheere u horeeya annaga wakiil naga ah
شرعية داس أي أنا شغين أيسو وحال حد الأمن يسار وحق يجسين نبلا وحائه إن أنا جونا مشاريع فربضناه أمضى كفر حضو أنا جونا أنا كنا رجينينا دات كفيسبوك وحق غورا أنا وحلينا هاي نبى وحق سو رب دجال لارك دونا دي لا يرال كنا غدي فيسبوك واحد هو كنتينا أنا كنا أنا جونا وحنا كمان لارك دونا بولشنا نقف يعدي تجيه مالك فيسبوك واحد هو غوري جري الله يقول دورتان لي أنا جونا وحنا كمان أنا جونا دورتان لي دونا دي لا يرال كنا غدي aadi aadadu mahadsantiin gudahan umada ku nool hirshabeelo waa u mahad celinaya gaar ahaan degmada aan ku suganahay ee jalaal aqsiida noogu soo dhaweeyseen oo u mahadsantiin oo ku mahadsantiin bulshada qaybeed kala duuna waa arki doona baahiyaha dhiman wixii noo qabsomay iyo wixii la rabo in la qabtana waa ka tashanayna fikirkiina iyo taladiina muhiim noo ah waana dhageysayna waana ku shaqeynaa hadii la raali ka noqdo aadi aadadu mahadsantiin salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh buliska ballanteynu waa amniga ballanteynu waa inaan amniga ka shaqeyno ballanteynu waa inaan galbeedka isla aadno horumarka ka socda bariga waa inuu galbeedka tagaa haddaan cadawga laga xurayna horumar ma shaqeynayo ballan ma tahay inaan cadawga iska xurayno ballan ma tahay cadawga inaan iska xurayno aadi aadadu mahadsantiin salaam shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.